بسم الله والحمد لله صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد إخواني وأحبائي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيكم واحد وهذا دون المسجد وأثره في المجتمع الإسلامي مساجدك هي الدور كل هي كل شدة مسلمين تأجدي هيد sababta ay masajidka uga hadlaynaana waxa ay tahay iyadoo xaafadan ay ku noolnahay masajidkii Shaafici oo 100 meter wax aan ka badnayn inoo jira ayaa dadkii meesha deganaa ay og arteen in masajidku ku yar yahay dadka wadaalka masajidkii waa la dumiyay qaabka aad arkaysaan ayaa injineeradii khayrka badnaa ee dhisayay ay u dhisan gareeyeen sidaasaa loo dhisayaa walidaalika waxa aynu doonaynaa in aan ka hadlo masaajidku muxuu yahay kaalintu ugu jira islaamka gudihiisa siduuse rasuulku calayhi salaatu wasalaam uga dhigay taliska muslimiintu ay leeyihiin marka uu doonayo muslimiinta in arrimahooda uu jiheeyo waa madaxtooyadii islaamka looga telinayay bal iminka masaajidkan ka warrama laga hadlayo baarakallahu fiikum iminka masaajidkan culummadu ay nagala hadlayso ee 30 mitir inoo jira qorshihiisu muxuu la qoraya 70,000 oo cabdillaahi xaaji xirsi ugu horeeyo oo 50,000 oo doolar bixiyay dambigiisa ilaahay ha dhaafo ka waalidkii ilaahay ha dhaafo waar aamiin dhaa tijaarada ilaahay ha u barakeeyo khayr oo dhan ilaahay ha siiyo 70,000 bay isku ururiyey 50,000 oo doolar isaga keligii bixi masaajidkii way dumiyeen injineeradina way wadaan taladaydu maxay tahay masaajidka horta 170,000 baa lagu qandaraasay bal waxaan idiin sheegayaa waxba intay yihiin yacni kun qof عفواً كون قف أو من بقولي واي مسا وبقول كون دولار وين تلين قدوني إمسا تاجر إمسا مجا تي بقال إذن لحالة تنقل شنو وبلي هرقيسا لقى أساسي إمسا إنه مجا هينا وكون قف أو من بقولة هدو عقل وشقيه وأينو خير كود دان بقول كون إنت هسي كودي هدي اللي قرن وايو وشن كون أو قف أو من لباتن دولار إيميل جروب إسكيني سوما حيسان ya waxa laga yaabaa nin walba facebookiisa in kun ku jira ama 2,000 ku jiraan ama 500 ku jiraan waa 10,000 oo qof oo min $10 waxaynu doonayn marka waxaan idin leeyahay barakallahu fiikum $2,000 ee ugu horeeya oo aan waalidkayagiina soo barbaariyay khayrka badnaa u nuyoonayno ilaahay dambigooda ha dhaafee jeebadeedaanu ka bixinay taas waa taas laakiin maxay inuu halkan ku kala tagaynaa yani waxa weeye dadkii khayrka badnaa baan uga jeeday ma waxaynu waaninaa 10,000 oo qof oo min $10 mush macquul dollarka badan iyo waxa soo haddaynu weyno kun qof oo min boqola yani waxa weeye oo subxaanallah boqolkii kunba sida waa kun qof oo min boqola oo sida ay nagaga dhamaanayo gabigiisuba dee 10,000 iyo 20,000 aynu ku dhufano marka waxaan leeyahay dhalinyarada khayrka badan leh ee runtii masaajidada ku xidhan kuwa khayrka u ololeeya kuwa wanaagga u ololeeya masaajidkaasi ifii aakhiraba waynu ku liibaanin man bana lillaahi masjidan bana allahu lahu baytan fi ljanna dembigeenna ilaahay dhaafo ka waalidkeen ilaahay dhaafo hawshaa masaajidkana ilaahay hay noo fududeeyo sala allahuma calaa sayidina maxamed